أيدين وسيرك حقين ندى جننكا نتليا مدحوينها اللول وأنا آدو جعل هاي هداو نيبادا وينكا نبدون ندى أما عاقل ندى كوحدة إيداها يدقن كاي هل كان وعدنا كموجسي حليمة علي بيوت وجيرك يغيب كم يدعاه آه ولكن هل كان يتاريخ يو نظام كان هدين عاو جوغن كسو دعجرتي لما انتهم بوحد يكو سلام يليكو حافن كوا يكو بعض الصحافة دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كما أنا جيرين والي مكديي waxaan u dabaaldegaynaa wala soo gabagabeynaya waa maalmaha dhaqanka hadda dhaqanka waxaan sii sheekeyn karnaa ma aha dhaqanku waa ballaaran yahay raggiiga horeeya halkan ka soo jeediyey laakiin waxa isweydiinta waxay tahay war ma maalintaas ayay oo kaliya miyaynu xusnaa mase horta waa ku dhaqannaa inaan isweydiinaa wey waxay ii muuqanaysaa inaynu xusno maalinta oo kaliya laakiin ujeedooyinkii maalintan laga lahaa iyo muhiimadda gaarka ahayd ee dhaqanka saldhigo ahaan lahayd weli way noo dhiman tahay dhaqanku noocyo badan buu yahay wax la soo koobi karo ma leh heesii buu leeyahay qalabkii lagu adeegan jiray buu leeyahay waxaan idiin sheegayaa madaxweyne maxamed cabdiraxmaan faroole ayaa markaa wasiir kuxigeen baan aan u malaynayaa waa wuxuu ku dhawaaqay bacday la joojiyo maalmaal ma kamida ayaan waxaan nuhi masaajidkan masaajidkan muxuu ahaa rood aan u malaynayaan la dhaho ayaanu nihi saaxiibkay gaashaan ayaa ila socda markaan masaajidkii salaadii iyo khudbaddii dhammaatay buu oda u kacay khadiibkii buu u tegay mikrofoonka ii dhiib buu yidhi waa loo dhiibay wuxuu yidhi waa wareey waa wareey waa wareey waa wareey anigu waa nuxo waxaan idhi war odaygii xaggee baa looga yimi oo waxaan isleeyahay yaa kula kaxayriyo tulow yaa bal odaygan gaariga kula saaray odaygi waa kaas oo ku dhuftay oo waxaan u qaatay nin xadkiiba ka baxay inuu yahay waayo cibaadaan ku jirnay waa wari baa meeshii timay arrintii waxay noqotay bacdaa la joojiyey marka bacda tan wasiir horaa loo joojiyey dadka keenayana waa dad yar oo kooban oo ganacsata ayaa keenaya iyada waa la joojin kara laakiin isweydiintu waxay tahay oo anagu hadda aanu jecelnahay luulna ay nagu biirisay waxaa jiri jirtay iskuullo la oran jiray domestico nin waliba waa garanaya falagtaa lagu samayn jiray daaha lagu samayn jiray subciyadaha lagu samayn jiray muxuu ahaa wixdii dhaqan oo dhan masafkan ayaa lagu samayn jiray kalahan ayaa laga heli jiray dhigaha ayaa lagu xardhi jiray iyo wixii la mid ah domestikadaasu soomaaliya waa ka suushay waxaan insha allahu jecelnahay ka wasaarad ahaan ayaa barnaamijkaas uba wasiir huseeyaa inaanu gabdhihii domestikada soo celinno iyadoo aan la kaashanayno muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada taasu aan u aragno inay tahay inay qeyb weyn hidihii iyo dhaqankii iyo wixii aynu ku dhaqmi jirnay oo dhan inay dib loo soo celiyo iyaduna waa muhim waxaan garanayaa hees la qaadi jiray wuxuu ahaa waa layga fiicayo demo garan karo waxa weeye goolada waa beri baa qaadi jiray waxay dhihi jireen wiilkee jiro gajaduro karin waa waca dhulkeena ugaare ayaare wiilkee jiro gajadu kar waa waxa dhulkeena uga gabartimaatid cari waa waxa dhulkeena uga heesahaasoo kale ayaa jiri jiray marka waxaa loo baahan yahay qorbalin aynu isku dayno oo dhallinyarada aynu barno bal dhaqankii inaynu barno ayaa loo baahan yahay dhaqanku waxaad arkaysaa inan baa warad kuu soo diraya xafiis baa fadhidaa wuxuu rabaa wiilal inuu dhaho ama wiil dhaho wuxuu qorayaa dabaliyu wa a laa buu qoray waa wiil wiil ma gaadhi may ma gaadhin dhibaatooyinkaasoo dhammi waa jiraa marka horseed loogu noqo wasiir wasaarad ahaanna waan kula shaqaynaynaa hortiinaan ka ballan qaadayaa laakiin maxaa loo baahan yahay inaynu guddiga dhiisha iskadhigna loo baahan yahay inu soo celino waa xarfaha muxuu ahaa
فيسبوك أنا واوي ندبيبا وحياة بدن أيوه قلتي هذا لذا ليش قرر يوم فهمي كني لما جرن كرو نبى وفرت الدكان كرو وكرر الدكان كهبل هوس نو وكرر هوتيل جبة أما هوتيل بكبره هل كان نو الدكان بكبره تبلي هوس نو أكبره ما هو هوتيل مش غادي كران وأمي حتى وأرمان أسبوع بدن يهين إن كلاجين وحمقه وكدان وسهر ذهاني هذين نهير هير كلار أوردن وسكدوهن إنه ده كان كمبيوتر قصو جنسنو إسلام مركان وإنا ينوم عمها قبل الله يدقوي كان لمرة أول قط ترتسيه وسهر ذهان وألعبت ده كان كلا كينا ودت كان سوكرية أم ودت كاد جوجب لمرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا جمبريج سويب أكونت بنك السلام وهذا هلا أكون وجود كويح ريا أكون كلا دون waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay